colaada Soomaalida haysato waxa laga yaabaa guudka inay ka muuqato loolan qabaail ama siyaasiin ku tartamaya ee xukun laakiin way ka gudawaynta waxay degi wayaan waxa la yiraahdo waxba siyaasada ku ah waxba ka dhiman loolanka Soomaaliya Soomaali kaliya haday tahay waa hore heshiin lahayd dhaqankeeda waa dhaqan nadeed laakiin waxa ku jira loolanka guud ee geeska iyo midka caalamka ka socda ayaa ganafka ku sii dhufanaya runtii waxay u baahanahay haddii arrintii Rwanda laga sheegay ee hadalka ka liftay ee intaas oo 100 qof dishay maanta waa ka soo doogeen waa ka horumarsan yihiin bal waxay noqdeen Rwanda dalalka maanta lagu daydo maxaa u diiday Soomaaliya in wixii dhacay sabab kasta ha keenaan in laga gudbo waxay u baahan tahay ma filayo garasho la'aan inay maqan tahay mana filayo aqoon darro inay jirto Soomaalida waxay haysataa aqoon ku filan waxayna haysataa waayo aragnimo ku filan waxa uun dhiman tii Alle ka sokow iraadadii arintaas fulin lahayd oo hore u socosiin lahayd ma rabo mowduucinu inuu intuu inaga baaho aad meel kale aadaan mowduucinu waa meediyaha iyo dowrka uu ku leeyahay laakiin meediyaha ruuxadiisa haddaanan wacyigiisa kor loo qaadin oo lagu darin wadada ay u adeegsanayaan warbaahinta siday nabad u dhalin lahaayeen dowladna u dhisi lahaayeen in farsamada iyo xirfadda looga waramaa waxba ku soo kordhin mayso ma filaayo dhalinyaradeennu hadda xirfad la'aan inay hayso mana filaayo aqoon darro inay hayso laakiin waxay u baahan yihiin aragti dowrka ay ciyaarayaan si fiican ugu bayaanisa runtii iyaga oo aan hubo inaysan ku barbaarin jawigii loo baahnaa iyaga oo aqoonta kaliya ma ahan helin fursadii ay ku practice gareyn lahaayeen haddana shaqada ay qabteen ay bulshada u hayaan waa shaqo tilmaaman oo muuqata inay isbeddel weyn ay keeneen dadaal badan bay isfarayaan khaladaad buu ka dhacayaa laakiin waxaa muuqata inay horumar badan ka gaareen qaybahood dabcan hadba qayb cusub oo iska soo gelaysa way jirtaa maadaama uu yahay meel furan social media laakiin dadka ruuxadiisa garaadkiisa baa soo kordhayo wararka cidda ay ka qaadanayaan hadda way kala barteen waana rajaynayaa in la helo dhalinyaro ku suntan iyo warbaahin ku sutan inay tahay dhexdhexaad oo si togan u eegi doonta mawaadiicda ku aadan dowlad dhiskeena dabcan muddadii hadda 2 bilood u dambeysay waxaan ku maqnaa gaalkacyo oo ah meelaha u nugul inay colaaduhu ka fufaan runtii waa magaalada keliya ee hadda Soomaaliya 2 maamul ay ka kala jiraan marka la fiiriyo magaalooyinka Soomaaliya nasiibkaasay yeelatay hadba sidii loo adeegsado ayay noqon doontaa muddadii u dambeysay dadka reer gaalkacyo iyo maamulka Puntland iyo Galmudug waxay waqti geliyeen inay sida togan oo positive-ka uga faa'iideystaan inay gaalkacyo noqoto xuduun Soomaaliya u dhaxeysa oo horumar la taaban kara gaarta dabcan cadow badan oo mar walba carqaladeynaya jira laakiin dadkeeda iyo 2 maamulba fowjignaan badan baa ka muuqata khatar aan ka baqnay in ay sababto inuu dagaalo si u qorsheysnaa ay fidaan ayaa runtii muddadii u dambeysay halkaas laga waday waxaan uga mahadcelinayaa shacabka iyo maamulka Galmudug dowrka ay ka qaateen sidii loo xakameyn lahaa loona heli lahaa in la bilaabo wadahadal toos ah beelihii halkaas xurguftu ka gaartay waxaana rajaynayaa in aan ka rajaynayno in ay noqoto xurgufahaas yararka oo dhacay inay noqdaan kuwo laga gudbo oo wanaag iyo horumar ka socda magaaladaas iyo hareeraheeda iyo gobolka mudug guud ahaanba uu noqdo mid waxtar noqdo runtii waan ku faraxsanahay inaan shirkan inigala soo qayb galo waxaan u rajaynayaa inay ka soo baxaan muddada la wada joogo waxyaabo la taaban karo oo wax ku kordhiya nabadda iyo dowlad dhiska dabcan mawaadiicda hadda meesha ku qoran anoon rajaynayn inaad ka baxdaan laakiin waxaan ku kordhin lahaa aqoonyahankan ka kala yimid Soomaaliya qaybaheeda kala duwan iyo qaaradaha kala duwan inay fursad kaleeto ku dhex abuuraan shirkan
وغدودان بالحل وهليد حالة الصومالية نبض دلنت الصومالية وحاكو قداما إلا هلو حل سياسة داد هدان حل سياسة داد لهلين نبض مرول بو نقلانيسا عدبان السي وقفة إيدي سنيسا مركز إيدي عكرتو إني دان السياسة داد الكلية داه وان رجينا يا أرنتاس نحداد فرصدو هشان إناد دبعا إيدو لأوجيا هاي لكن وحنو بهن هاي عتكين إنه أتكون بيرسان نظام كدولة بسك أسيد وسمجريه سوق بحال هاي اللوجو هاي لها ماشة وهاد الجوجو وأن فرصة لوسين لهاي إن أن فرصة لوسين عدوني سدل كسومالي إنه مرلبات كلا دات أرين تاس مسؤولية دي إن أول قادنا لو بهن هاي قعمة بدن بأكل حجرة ظروفه بدن بأسردية يا دنا بدن بأسكود حيا أحسن waxaan rajaynayaa dadkii ku haboonaaba halka fadhiya Soomaaliya yaan fursad loo siin inay mar labaad khadka intay ka baxdo dib hadda dowlad isba laga hadlaya dib inaan loo yagleelin shir dib heshiisiineed oo ballaaran oo Soomaali hadan hal isku keen loo oran meesha ay maanta joogto inaan dib arto ugu noqon iyo shirarkii la mid aha laakiin meelaha ay kale liicayso in laga toosiyo inaad ku darsataan xisaabta waxaan sidoo kale halka fursad aan uga faa'iideysanayaa dhamaan madaxda Soomaaliyeed ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda kale ee Soomaaliya ee isteediyada madaxda ka ah cid kasta oo mas'uul ah in ay ilaaliso waxa dadku heshiiska ku yahay inay ilaaliso waxa dadka heshiiska ku yahay inay dadka kala qayb qaadato xal u helida dalka oo la isku koobin arintaas runtii waxay la tahay aqoonyahanka waa loo baahan yahay codkooda waxa loo baahan yahay aragtida dadka in wax laga bedelo waxaan sidoo kale ku codsanayaa meediyaha inuu u diyaar garoobo shirkan kadib inuu noqdo meediye isu bedela nabadoon iyo dowlad dhis sida ku suntan ciwaanka halka warqadaha ka soo baxa iyo fariimahiinu inay u noqdaan tool ay u adeegsadaan ama wasiilo ay u adeegsadaan sidii ay doorkaas u qaadan lahaayeen isbitaalka caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleeda gobolka Banaadir adeega bajaajkaaba oo kaarar ay ku helayaan waana qiimeynimis 400 konton dhamaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaajle tahay ka faa'iideyso fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka caasimada